in xisbiyada mucaaradkiihi ay shaaciyeen inay doonayaan inay qabtaan mudaaharaad. Marka ugu horeysa, mudaaharaadkeennu dastuurkeennu waxa uu ogolaanayaa oo ka mid a xuquuqaha aasaasiga ah ee dadku ay leeyihiin inay maxaanku idhaahdaa iyo qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doortan lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaaharaadka qofka muwaadinki kay xaq u leeyahay inuu mudaaharaado ama mudaaharaad abaabulo ama ka qayb galo. Wuxuu dastuurkeennu ogolaanayaa in haddana qaabka mudaaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa, waxa weeye xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa wuxuu ka dheegmayaa dastuurka. Xeerkan dastuurka ka dheegmay waxaa la yidhaahdaa xeerka 2012, xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa hannaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaaharaadka. Mudaaharaadka, cidda mudaaharaadaysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa. Waxaan doonayaa anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan amniga, ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn. Mudaaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo een horena u sheegnay waxay u yeelanayaan xaq, ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyagiiyo mudaaharaadkooda. Wasaaraddan mayse weydiisan, Baresaab may weydiisan, guddoomiyad degmo mayse weydiisan. Waxaanaanu ka war haynaa in mudaaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka war haynaa wax fara badan aan sharciyadu ogolayn in maxaanku dhahdaa la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo, cidna loo ogolaan maayo waxaanay xaq dastuuriga u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xisbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Arrinka labaad ee laga mudaaharaadaya waxa weeye ururada siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya, xeer number 14/2012, xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012-kiibaa furmaya. Saddexda xisbi qaran ee maanta jira kaasay kusoo baxeen. Xisbiga laahda Ucid iyo xisbiga laahda Wadanta Kulmiye oo kuwii 2012 doorashooyinkii ugu horreeyay local government ka soo galay iyo xisbigii la oran jiray Udub ee dalka u horreeyay, saddexda waxay kusoo baxeen xeerka. Inta ka dambeysay golaha wakiilada iyo golaha guurtigu waxay ansixiyeen labada gole ee sharci dejintu inay maxaanku idhaahdaayay ay ansixiyaan xeerkan kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey, lagu daray in 10 sannadoodba mar. Waxaan kaloo u sheegayaa shirarkii iyo wadahadaladii aanu soconnay, shirkoodii u dambeeyey bay ku sheegeen inay iyagu ka baxeen oo nagaga baxeen. Ciidamada amnigana waxaan u sheegayaa oo faraya
إنه مدهرات كاسي هاي مدهرات عن شرعي حين ودستوري حين طلابة كوها بون شرعي قال لقصوك عيوم إنه بتقليد لقصوك عينا أي محان كورا هدايا كقاطع أي كقاطع أني ما هكالي دور الشد آخر كيد وحانو كويشي نيان تلويتم أولا بدا قدوميين مدحوين أيام مدحوين كوحيين كنين نقول نحشوكين إن أنو كوهشيني كو إن لدما يشترو أولا ددتشيو مغا عابستي إيو عدينتي بارلمان كا محانكو لهدايي قدقي دورشوينك ميلاهي دورشوينكو كهب ساميان وحان ددوينها وشيقيا مورن كفرها بدن له إيه رقادين أيا إيه عون أيا وقتها أيا كين أيا إني دورشادو إسعنتو waxaa nu kooshin in xeerka la raaco gudiga la qaban qaabiyo gudigaasi ay fariisato gudigaasi waxay ku shaqeynaysaa xeerka xeerka koob iyo sagaashanaad 2020 kaasina waa xeerka 14aad 2012 doorashada aakhirku waxay ku soo ururaysaa in labada xeer lagu shaqeeyo wixii looga baxdaana ay noqoto distorka annaka xisbiyada qaranka intaanu ka kulanno iyo intaanu heshiiska ku nahay iyo intaanu isaga imanayno waxa weeye waa xeerarka qaran baynu nahay 23 sanadood soo jiray sanadkii 2007 galaya maanta waxaynu haynaa oraha fara badan oo mararka qaarkood madaxda xisbiyada ay oranayaan waxaynu saboora matuubaynu dib ugu noqonaynaa oo ah shirbeeleed baynu dib ugu noqonaynaa adduunyaduna taa way nagala soo gudubtay inakuna weynu ka gudubnay meel ay Soomaaliland dib ugu noqotaa ma jirto Soomaaliland distoor iyo xeerar iyo sharci bay leedahay xeerarka iyo sharcigaas aan mid walba xaq siinaya anigu bila xeer halkan kuma fadhiyo madaxweynuhuna bila xeer iyo bila distoor kuma fadhiyo xisbiyada samaysanina bila xeer kuma fadhiyaan liisan baan leenahay waqti loo dhacaya waqtigiisa anagu waxaan leenahay laga dedejiyo annu waxaan leenahay wada hadalku uu furan yahay albaabka dawladda uu furan yahay ka madaxweynaha uu furan yahay ka xisbiga kulmiye uu furan yahay inaannu isfahamno oo wada hadalo oo ka wada hadalo arrimaha jiraan doonayna albaabadu way ka xidhan yihiin sharci darada qaranka lagu duminayo aad iyo aad baa u mahadsantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha